qodobada u dhaxaya dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa maanta la soo gabagabeynaya iyadoona dhanka kale qodobada hor dhac ah oo ka soo baxaya shirkaasi oo ka mid ah kuwa lagu heshiiyey. Maxamed Shuri Nuur ayaa inoo soo koobaya. Waxaa maanta lagu wadaa in la soo gabagabeeyo shirka guddiga farsamada ee dhinacyada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee uga socday magaalada Jabuuti, kaasoo ay ka qayb galeen furitaanka shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shirkan waxaa aad looga dooday arrimihii horey loogu heshiiyey ee aan la hirgelinin, sida maamulka hawada, deeqaha caalamku bixiyo, iscodka labada dhinac iyo ka wada shaqaynta ammaanka guud. Waxaa warar horudhac oo ka soo baxaya shirka ay ku warramayaan in wadahadalka laysla soo dhaweeyeen laguna qancay doodihii adkaa ee maalmahan Jabuuti lagu yeeshay. Socodka dadka ee labada dhinac iyo ka qayb qaadashada ammaanka guud ee dalka ayaa ah qodobka ugu weyn ee waqtigan lagu heshiiyey. Deeqaha Soomaaliland ay ka hesha waddamada caalamka ayaa hadda kadib waxaa la soo marinayaa bankiga dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waa mid hoosta ay ka wada xariiqeen dhinacyada. Waxaa sidoo kale la isla meel dhigayn hawada Soomaaliya ay maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uulna ay ka tahay isla markaa dhaqaalaha ka soo xarooda in Soomaaliland qoondadeeda laga siinayo. Waxaa lagu wadaa in labada dhinac ay si wada jira markii ugu horreysay maanta ay ula hadlaan saxaafadda iyagoo ku sugan magaalada Jabuuti kadib marka la soo saaro warmurtiyeed labada dhinac ay isku afgarteen. Shirkan ayaa waxaa martigelisay dowladda Jabuuti, waxaana gadaal ka riixayay dowladda Mareykanka. Waxaa la rajeynayaa inuu dhaqan galo qodobada warmurtiyeedka ka soo baxa, wax waliba oo yimaadana wadahadal lagu dhameeyo. Hirshabeelle ayaa ka hadashay weerarada sii xoogeysanaya oo Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaasi. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgalo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Luuqjeelo oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa ku ehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyr ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen deegaanka Luuqjeelo oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne. Howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal nimanka cadowga ah nabadiidka ah lagu baacsanayay, maadaama habeenadii lasoo dhaafay ay magaalada ay kusoo weerareen hobiyaal. Hobiyaashaas oo nasiib wanaag meelo bannaan ah ku dhacay, mana jiro wax khasaara oo hadda naf iyo maal ah ay hobiyaashaas ay geysteen. Laakiin markii aan aragnay in nimanka cadowga ah ee deegaanadii ay awal kaga sugnaayeen galbeedka gobolka Hiiraan ay ka soo dhawaanayeen ama ay carqaladeynayeen ammaanka deegaanada hadda dowladda ay gacanta ku hayso, ayaa waxaa isla xali markii dhacdadaas ay dhacday nasiib wanaag waxaa la weeraray maantana la qabsaday deegaanka Luuqjeelo oo qiyaastii 8 kilomitir u jooga magaalada Beledweyne. Waxaan halkaas laga soo furtay maxaabiis si xaqdarro ah ay Al-Shabaab ugu haysteen deegaankaas. Sidoo kale waxaa halkaas lagu burburiyey awooddii ciidan ay meesha ay ku haysteen, waxaana halkaasi dabcan ku firdhay Al-Shabaabkii meeshaas haystay argagixisada dadka aada u dhibaateynaya ee lacagaha baadda ah iyo xoolaha si sharci daraa ugu qaadanaya oo ayagoo weliba gacanta kula jira falalkaasi qaarkood lagu soo qabtay oo waxyaabahan lagu sheego canshuurta gaadiidka dhulkaasi marag ka qaadaya oo custom meesha magaalada deegaanka Luuqjeelo ku yaalay lagu soo qabtay. Geesta kale, wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre ayaa sheegay inay adkeynayaan amniga waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan weerara qorsheysan. Ciidankeena geesiyaasha ah waxay isku dayeen in aysan xirmin waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Waana ogtahay waayihii dambe waxaa halkaas ka jira howlgallo aad u culus, waana sida horan ay ka duwan tahay oo mas-uuliyiinta way soo maraan deegaankaasi dhulka ayaan la isticmaalaa. Bishii lasoo dhaafay waxaa halkaasi maray maamulkii hore ee gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiil qayb ka mid ah wasaaradda oo wasiirka xogeenka iyo rag kale oo badan oo mas-uuliyiin ah. Marka ammaanka sidii hore waa ka wanaagsan tahay, wadada waa la isticmaalaa, laakiin mararka qaar weerar dhacaan inay nimanka cadowga ay soo galaan. Markay soo galaanna weerar oo xoog ama ciidan ama geysan karaan waxay geystaan qaraxyo oo miinooyin iyo wax lamid ah. Marka taasna dalka oo dhan ka dhaca, wax hadda anaga keliya noo gaara maaha. Haddana waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay raasiyo u dhaqsiya badalne
ciidan ka sida military oo kala u dagaalama ee daraawishta aan sameeyno oo xoogan oo amaanka dowlad goboleed Kirshowal aan xaqiijiyo kaas oo la shaqeyn doona hadduu Ilaahay raado qaybaha kala duwan ee ciidamada naga taageero ee xagga amniga hadii ugu horeen lahaayeen ciidanka dowlad Soomaaliyeed ee militaryga iyo dhamaan ciidamada qalabka sida iyo AMISOMBA marka rajaynayna insha Allah in naga la caawin doona hadduu Ilaahay raado ugu dhaqsiya badan dowladaha ee Soomaaliya ka caawiyo dowlada federaalka ba sameynta ciidamada daraawishta iyo qalabeyntooda iyo sidoo kale ciidanka hadda noo tababaran ee booliska waxyaabaha kale dhimanna insha Allah in la dhameystiro ayaan rajaynayna howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli habeen ka hor fariisin ciidanka Jabuuti ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baladweyne ee xaafada ka tirsan magaalada Baladweyne ay ku soo dhaceen tiro madaafiic ah kuwaas oo jugtooda laga maqlay xaafadaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidanka xooga dalka ayaa lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan kaasoo dad shacab ah ay ku laayeen sida la tilmaamay geesta kale taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidanka xooga dalka ay dad shacab ah ku laayeen deegaanka Firfeer ee gobolka Hiiraan maxamed shuuriy nur marka la hayno faafayo deegaanka Firfeer ee gobolka Hiiraan waxa ka dhacay dagaal beled qasaare kala duwan dhaliyay dagaalkaasi ayaa waxa lagu eedeeyay militaryga Soomaaliya ee jooga gobolka Hiiraan isla markaana lagu tilmaamay inay la safteen mid ka mid ah beelaha ku dagaalamay halkaasi xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku eedeeyay maamulka gobolka Hiiraan in dad masaakiin oo beeraley ay ku xasuuqeen deegaanka Firfeer mar haddii la isticmaalay rasaastooda siduu hadalka u dhigay muddana uu ka dhacay dagaal beled maanta runtii halkaas waxa ka dhacay dagaal beeleed oo runtii dad beeraley runtii inta la gumaaday milishii beeleed qaab ciidan oo qaab dowladu abaaburantii meeshii tageen runtii dad shacab aad ugu laayeen meeshaas runtii sida dadka deegaanka ay sheegeen oo beeraleyda runtii dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa shan dhaawacuna runtii intaasoo kale dad runtii beerahooda iska tabcanayo oo runtii qaab beeleed ahaan dad waa baabulan oo runtii isticmaalaya sida la ii sheegay dariiskii dowladda hubkii dowladda gaar ahaan gaadiidkii loogu talagalay in lagula dagaalo argagixisada shabaab iyo hubkii iyo runtii shakhsiyaadkii runtii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dowladdii mushaar ka qaata oo kaar ku leh runtii loona tababaray inay shabaabka la dagaalaan inay runtii dadkaasi beeraleyda meesha ku gumaadeen runtii ayna qarsooneen in runtii maamulka gobolka Hiiraan arrintaasi uu ku leeyahay muddana ay soo noqotay arrintaas runtii meeshaas xasuuq weyn ayaa ka dhacay in arrintaas in dowladda federaalka ay jawaabteeda ka fiirsato shanta qof ee dhimatay waa dadka hal dhinac aan ku sheegay oo beeraleyda ahayd runtii deegaankaas ku sugnay oo runtii lagu gumaaday gaadiidkii dowladda arrintaasi wax qarsoon ma aha muddo ay soo noqotay waxay ka dhacday sanadkii hore deegaanada ka baxnay deefo oo inta la adeegsaday military technique-kii dowladda inta la adeegsaday runtii xitaa geedo 300 sano cambas oo maartay la guray dad lagu laayay waxay dhacday shalay oo u dambeysay in dawiil qof shacab oo beeraley lagu dilo maanta haddana dhacday runtii in hubkii dowladda inta weli xuduudii laga tilaabo runtii dad beeraley lagu soo laayo kadibna runtii xaruntii gobolka lagu soo noqdo geesta kale General Farax Kooshin oo ah taliyaha guutada shanaad oo hadlay ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay tahay dadka shacabku ay militariga lagu eedeeyay inay ku laayeen deegaanka Firfeer ee katsan gobolka Hiiraan arrintaas wax ka jira ma jiraan waa been la buubooyey guutada shanaad anaa tigi guudka ka ah inkastoo xabar jooga habkeeda waa la socdaa guutada shanaad gaada dirkeeda waxa ku sugan abaanduuriga qaybta 72aad oo jeneraal saalax la yidhaa iyo talihii kale ku xabeentii guutada hata oo anaga wax sugu anaga saaka shabaabaama istiyaadno isbaxsanee dad shacaba qorshaha inu maha waa dadkan difaacayna dadkaas aadaan anagu xumahayn dad waa gartay ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ku baxay deegaanada dirirta laga soo sheegaya anaga ilaa hadda ciidan dowladdu ay leedahay oo meesha aaday ma ogin annagu maanta howlgalkaan ku jirno dhinaca lagu jeedo waa gobolka Hiiraan quraxsinka gobolka Hiiraan howlgalkaasaan ku jirnay dowr goor ayay soo laalaabteen dagaal beledyada ka dhaca duleedyada magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyada oo maamulka Hirshabeelle uu baaqyo u diray dhinacyada hadii goraalo ku dagaalama deegaanka katsan gobolkaasi maleeshiyo hubeysan ayaa dad shacab ah aanu qabiil saaka ugu dishay deegaan hoostaga magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Cariis ayaa inoo soo waramay dil aanu qabiil ayaa saakay gelinkii hore ka dhacay deegaanka Firfeer ee xadka gobolka Hiiraan oo la wadaagay ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya
dilka ayaa waxaa loo geystay aabe iyo wiil uu dhalay xilay ku sugnaayeen gurigooda. Dilka saakay ka dhacay iyo rabshado ka dhacay maalintii shalay deegaanka Abaale ka oo la xiriira aano qabiil. Dilalka aanada qabiil ee ka dhaca deegaanka ka tirsan gobolka Kiiraan ayaa la xiriira muran ka dhasha dhul beereed, cel biyood iyo dhul daaqsimeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Kiiraan ayaa weli ka hadlin rabshadaha laga soo sheegayo deegaankaasi. Cadka gobolka Kiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya, balse aroortii hore saakay ayaa dil loogu geystay deegaanka Feerfeer aabe iyo wiil uu dhalay. Muxamed Caga Kombo oo ka mid dadku dhaqan tuulada Ceelgaal oo qadka isgaartiinta aan kula xidhiidhay ayaa xaqiijiyay dilka aroortii hore ka dhacay deegaankaasi. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta K N N, Beledweyne. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aqrinta labaad marsiinaya sharciga nootaayooyinka kadib markii ay geliyaan dood adaga. Sharcigan doodiisa ayaa waxay baaqatay maalinta Isniinta kadib markii uu furmi waayay kulanka labaad ee golaha shacabku yeelan lahaa maadaama guntin la'aan ay ka dhacday. Sharcigan ayaa ka mid ah shuruucda ugu muhiimsan ee baarlamaanka hor yaala, maadaama la tilmaamay in nootaayooyin weliba ay ku yaala magaalada Muqdisho Al-Shabaab lacagna ay ka qaateen sida ay sheegeen rag ka tirsan amniga. Fatahaadii uu ka geystay wabiga Shabeelle gobolka Shabeelle dhexe ayaa hoos u dhigtay ganacsiga magaalada Johar. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay. Wasiirka Hoggaanka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Shabeelle Xildhibaan Maxamed Yuusuf Culu ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan aqabado aad u fara badan oo ganacsiga ka soo gaartay fatahaadda wabiga Shabeelle, waxaana uu tilmaamay in wadooyinka qaar ee soo gala magaalada Johar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle ee fatahaadda ay saameyn ku yeelatay taasoo ganacsiga ku imaan jiray. Sidoo kale wasiirka xogeenka ayaa tilmaamay in ganacsiga u ballaaran caasimada dowlad goboleedka Shabeelle uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho iyo 90 kilomitirna ay u jirto magaalada Jowhar, taasina ay ganacsatada ay kala kulmaan burbur aad u xoogan oo ka muuqda wadada, mararka qaarna ay biyaha fatahaadda ay saameyn ku yeeshaan. Annaga saameynta ganacsiga ku yeelatay waxaa ka mid ah fatahaadaha ku dhuftay guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Shabeelle oo aysan jirin magaalo ka badbaaday fatahaadda. Haddii aan lahayn daadad iyo haddii aan lahayn wabiga oo kusoo jabsaday deegaanada iyo degmooyinka magaalada Jowhar ayaa inta badan hadda waxaad moodaaba in fatahaaddii ay dib u soo laabatay wadooyinkan isku xira degmooyinka Mahdaay iyo Jowhar oo kale. Aragteen baa saan filayo in biyihii ay saameyn badan hadda ay ku leeyihiin ganacsiga dowlad goboleedka Shabeelle. Maanta la joogo waxaan dhihi karaa runtii 100% aad ayuu u liitaa. Waxaa magaalada Muqdisho inoo jirtaa 90 kilomitir, taa oo markaas aad dareemi karto wadada dheer ee laamiga ah in ay aada u burbursan tahay oo gaadiid badan ay ku rogmadeen, gaadiid badan ay dhiiqada galeen. Ilaa hadda xataa qaarkood wadooyinkaas ay aada u burbursan yihiin oo gaadiidka ugu yaraan 3 habeen ay soo soconayaan gawaarida xamuulka ah. Marka culeyska runtii ganacsiga ah waa mid jira. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Culo, wasiirka xogeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Shabeelle, ayaa tilmaamay in laba xaaladood uu ganacsiga dowlad goboleedka Shabeelle xilligan uu wajahay, kuwaas oo kale ah fatahaadda wabiga Shabeelle oo wadooyinka saameyn ee ku yeesheen uu soo marayay ganacsiga, iyo sidoo kale cudurka caabuqa corona